waa la dilay meydkiisa oo saacado badan yaalana waa loo diiday heladu inay qaataan waxaan idinla wadaagi doonaa sida loo dilay axmed xuseen oo xerada taliska lagu dhex dilay militariga oo diiday qoyskana ku gacan seyray inay halkaa ka qaataan meydka kaarka dhalashada ee aqoonsiga soomaaliya waa laysku aamini waayey mas-uuliyiintuna waxa ay markan qaadanayaan qorsho cusub oo ay ku saleynayaan aqoonsiga soomaaliya iyo midka ajaanibta ee haystaan xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya oo si rasmi a u difaacaya somalilan ka ka sidoo kalena ku jira weli dagaalka s c wararkii ugu dambeeyey mareykanka oo qaatay go-aanka waadka iyo sidoo kale xasan sheekh maxamuud oo la hordhigay daraasad la xiriirta dagaalka uu kula jiro kooxaha hubeysan iyo sidoo kale kooxdaasi xiriirka kala dhexeeya beesha hawiiye ee degto koonfurta soomaaliya halkee ayey marayaan xogagii duulaanka isbahaysiga sfor waxaan idinla wadaagi doonaa maanta iyo goobaha ay ku wajahan yihiin iyo sidoo kale gulufka culus ee horyimid boqol gaari oo ismiidaamiyaal ah oo dul fadhiya ayaan xogtooda idinla wadaagi doonaa qeybta hoose aragtidaada nogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka aan ku bilowna wararka ugu dambeeya ee la helaya ayaa muujinaya nmeydka axmed xuseen oo lagu dhexdilay taliska militariga in loo diiday heladu inay qaataan meydkiisa islamarkaana ay isturtaan maadaama saacado badan uu halkaa yaallay islamarkaana uu dibiray kadib markii lagu dhexdilay xelada militeriga taliska militariga oog ayaa waxay diideen in la qaado meydkiisa iyagoo weliba asbaabta loo dilay aan lala wadaagin qoyska balseba la diidayba xitaa meydkiisa in la astiro saacado badan ayuu halkaa gegnaa sida aynoo xaqiijinayaanela wareedyo kasoo waramay arintaasi waxaana ay aaminsan yihiin qoysku in la dilay hogaanka militariguna ay doonayaan in uu halkaasi sii yaalo iyadoo weliba sidoo kale ay sheegeen in wadnuhu istaagay oo uunan ahayn shaqsi xabad lagu dhiftay sidaasna militariga ayaa ku diiday waxayna heladu sheegeen in wiilkooda axmed xuseen la toogtay oo rasaas lala dhacay sidaasna meydkiisa lagu qarinayo oo la doonayo in aan la ogaanin dilka iyo falka dhacay nuuc u yahay balse la doonayo in gu, ay militarigu gacanta kusii hayaan oo iyago ay kabihiisa ku haasaan marka ay go-aan qaataan waxayna sidoo kale ay sheegeen in uunan ahayn shaqsi gacanta militariga ama askarta ku dhintay taas ayaana waxay abuurtay carob weyn oo qoyska ka timid iyadoo weliba isla maanta laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan goobo ka mida deegaanadaasi qaar ka mida saraakiisha ayaana waxaay sheegeen in ay kaga sheekiisan yihiin in geeridan ay tahay mid toogasha ah dhinaca kalena wararkaisi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in aaga sheekh ay maantay abaabul xooggan ay ka wadaan beelaha muuse cabdalla iyo sidoo kale muuse ama sacad muuse kuwa isku haya deegaana dhowra islamarkaana ka tirsan gobolka saaxiil halkaas oo hub aruursi xoogan ay ka wadaan labada dhinac orarkan heleyno ayaa waxaay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyada colaad ee aagaasi ay sii xoogeysanayaan iyadoo weliba ciidanka booliisku ay ku kala dhex jiraan labada bilood ee hub aruursiga wada kuwa oo la doonayo in la kala kaxeeyo balsi loo baajiyo dagaal iyo rabshado ka qarxa aagaasi wararka sooyef baxay ayaana muujinaya in cabsi weyn ay ka jirto deegaanada gobolka saaxil halkaasoo laga cabsi qabo inay isku fara saaraan labada beelood ee hubda ruusiga wada kuwaasoo u muuqda in midba midda kale ay dooneyso inay ka riixdo deegaanada gobolkaasi ay kaga sugan tahay iyadoo weliba si weyn loo dareemayo dhaqdhaqaaqaasi colaadeed dhanka kalena aanu fiirina taliska oog ayaa weli wada dadaalada uu ku abaabulayo dagaalkiisa waxaana fursad weyn loo helay in la ambaqaado dagaalkan maadaama ay heshiisa deg dega gaareen dhinacyada siyaasadda isku hayay arrimaha doorashada taasoo keeni karta in lasoo afjaro jamhadda garxajis iyo sidoo kale in lasoo gebangabeeyo wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhexeeyay dhinacyada iyadoo cududa iyo dhaqaalaha guud ahaan qof walba oo bulshada somalilan uu hayaa lagu wajahayo dagaalka cc saacadihii ugu dambeeyey waxaa labajibaarmay dhakhaadirista iyo sidoo kale gulufka gurmadka degdega ah ee la doonayo in la gaarsiiyo jida hore og halka oo saacadihii ugu dambeeyey ay si isdabajooga ay ugu sii dhacayeen kulayo gaadiida oo wada sahay iyo waliba mid sida agabyo kala duwan aqa daqiiqada ka dambeysa ayaa la maqlaya gulufka iyo sidoo kale dhalinyarada soo gaareysa degaanka si ay ugu biiraan dagaalka cc cc c ayaa fariisimo xoog badan ka sameysatay duleedyada kala duwan ee xuduuda ay la wadaagto somalilan halkaas oo dhammaan ciidamada la yskugu geeyey magaalooyinka ammaankooda waxaa lagu wareejiyey ciidan boliisa oo si gaar ah loogu xil saaray arinta sugidda ammaanka taas oo fursad siisay in ciidanka daraawiishta clear... iyo guud ahaan ciidamada militariga sidooda u hubeysani ay jiidaha hore tagaan oo halka fariisimo ay ka dhigtaan amaalka horarka falogare qeybtoosan aragtidaada nogu reeb waxaa irka isku sii shareelaya dood culus oo ku aadan qaabka loo qaadanayo kaarka aqoonsiga dhalashada ay bixinayso dowladda soomaaliya iyadoo weliba mas-uuliyiinta qaarkood ay shaki xooggan iyo sidoo kale isku hallan la-aanba ay ka muujiyeen aqoonsiga soomaaliya waxayna ku baysgareeyeen isla markaana ay fursad arrintaasi u arkeen inay u noqon karto inay ku lifaaqaan kaararkooda aqoonsiga ee wadamada shesheeye ra-iisal wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu meesha ka saaray soomaaliya isagoo weliba ciri gaaba oo kaliya ku qortay halka ra-isal wasaaruhu uu ku qortay kismaayo soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku qortay jalalaksi soomaaliya sidaasi daraadeedna waxa uu ku dooday in uu waafajiyey sharcigiisa canada balse dad badan ayaa u arkaa in uu difaacayo qadiyadda reerkiisa ee ku aadan guneysku taaga soddon iyo labada sano a isagoo weliba anon ka dhigay halka cirigaba ay ka tirsan tahay mar haddii uu dareensan yahay in somalilan ay weli hawsheeda wadato oo uu rajo ka qabo mustaqbalka in ay go-do ama in uusan caalamka horgeynin degmo ka mid a somalilan oo soomaaliya magaceeda lagu qoray waxaa arrintaasi y abuurtay dood iyo sidoo kale muroma xoogan waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ra-iisal wasaare xamsa ay ilduufeen maadaama cabdi xaashi cabdulaahi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay ka gudbeen xayndaabka islamarkaana ay ku kalo qoreen itiobiya iyo sidoo kale cadeyn in aynan soomaaliyaba qorin dhinaca kalena aanu eegna wararkaisi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud loo gudbiyay daraasad la xiriirta kooxaha uu la dagaalamayo iyo weliba beesha uu doonayo in uu deegaankeeda xoreeyo ee uu dagaalgeliyo sida ay xaqiijinayaan ilowaradyo lagu kalsoon yahay beelaha dege degaano badan oo ka tirsan gobollada galguduud iyo mudug oo gobolada galguduud iyo shabeellaha dhexe ayaa waxay u muuqdaan in ay iskaga guureen aaggaasi iyagoo weliba u guuray magaalada muqdisho iyo gobolka banaadir sida wuu sheegay madaxweynihii hore ee hiirshabeelle cali cosable waxaa soo korartay in boqol kiiba siddeetan dadka ku nool gobolka banaadir ay noqdeen saddex beelood oo hawiye ah kuwaas oo deegaankooda kasoo naqraacay islamarkaana u muuqday in <mimics> ay muqdisho <mimics> ku aruureen si ay kaga badbaadaan kooxdaasi taasi oo sababtay in la waayo macawisley <mimics> iyo sidoo kale dad hubeysan oo garab taageera ciidamada dowladda federaalka beelaha uu sheegay inay galgaduud iyo weliba shabeellaha dhexe a iskaga carareen ee muqdisho <mimics> dadkooda uu ku aruuray waxaa ugu badan beelaha abgel habargadir iyo sidoo kale murursade <mimics> oo uu sheegay in ay gobolka banaadir xoogga saareen si a halkaasi ay nabadgelyo ugu helaan halka sida uu sheegay marka la barbar dhigo beelaha deegaanada gobolka hiiraanna la arkayo macawislay badano dadka deegaanka oo dagaal galaysa halka deegaanadaasna ay ku yaryihiin mucawislaydu dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ee dhandhanka fores ayaa waxay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay isi soo tareen culeysyada kala duwan ee soo dul fuulay xoogaga militariga iyo shacabka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka mudug koonfurtiisa kooxda ka carartay magaalooyinka bacadweyne iyo sidoo kale camaara ayaa waxaa la xaqiijinaya in ay diyaarisay in ku dhowaad boqol gaari oo ismiidaabin ah oo ay ugu talo gashay in ay dhulka iyo sidoo kale deegaano badanba ay ku gubto isla markaana ay weerar hogaal celisa ay dib ugu qaado xogaga sfor ee iskaabaya kuna sugan xilligaa deegaano ka tirsan aaga koonfurta fogee gobolka mudug magaalooyinka camaara iyo sidoo kale deegaanada hoostaga ayaa ah halka bartilmaameedka koowaad oo loogu talo galay in ay kooxdu ka sameyso hubka dhigis iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid la doonayo in ay ku baraarugsanaadaan dadka deegaanadaasi ay ka fog jignaadaan waxaana culeyskaasi uu yahay mid si toosa u taabanaya dhaqdhaqaaqa deegaanka sida saacadihii ugu dambeeyay sirdoonku ay noo xaqiijinayaan ila wareedyo kala duwan ah waxay kooxdu abaabushihii qaraxyada ugu badnaa oo gaadid lagu diyaariya looguna talo galay inay saf balaaran ay u dhaqaaqaan dhambaala orarka falowgare qeybta hoosena aragtda nogureebnabadgelyo